Golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa fadhiga 17-aad ee kalfadhiga 49-aad maanta ku ansixiyay xeerka dalxiiska Puntland oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta dalxiiska hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland. Fadhiga golaha waxaa shir guddoomiyay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka 1aad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka 2aad Ismaaciil Maxamed Warsame. Xeerka oo akhrinta 2aad ay ku soo sameeyeen Guddiga Arrimaha Bulshada, Dhaqanka, Warfaafinta iyo Isgaarsiinta Golaha Wakiilada ayaa goluhu qodob qodob uga dooday kadibna uu ansixiyey. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo furay fadhiga ayaa ka warbixiyey howlmaameedka hor yaalla. Waxaan gudagelaynaa insha allah shaqadeennii. Waxaan ka soo laabnay 4 beri iyo maalin jimca oo aynu ka soo shaqaynaynay xeerkii dalxiiska Puntland. Xeerkaas oo u gudbay akhrantii 2aad oo ay kusoo sameynayeen Guddiga Arrimaha Bulshada. Maantana insha allah waxaan u gudbaynaa akhrinta 3aad sida ay qabto farqada 6aad ee qodobka 8-aad ee xiroosaadka golaha. Guddiga markaan ku wareejinay waxaynu marnay farqada 4aad ee qodobka 8-aad ee xiroosaadka golaha wakiilada oo ahayd inay guddigu kusoo sameeyaan akhrintii 2aad, la soo wadaagaan cid kasta oo xeerkaas uu khuseeyo, warbixinna ay kasoo diyaariyaan, kadibna ay golaha kusoo celiyaan insha allah binakri. Guddoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada, Dhaqanka, Warfaafinta iyo Isgaarsiinta ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdicasiis Axmed Saalax ayaa golaha ka horjeediyey warbixinta akhrinta 2aad iyo la tashiyadii ay la yeesheen dhammaan dhinacyada uu xeerku saameynayo. Haddaba guddigu waxay xeerkan la akhriyeen dastuurka dowladda Puntland iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Guddigu waxay kulamo kala duwan la qaateen wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta iyo dalxiiska dowladda Puntland iyo shirkadaha dalxiiska ee ka jira Puntland, iyagoo ka dhageystay aragtidooda ku saabsan xeerka, su'aalo iyo faahfaahin dheeriyana ka weydiiyey. Haddaba guddigu dood iyo falanqayn dheer kadib waxay ka beddel iyo kaabis ku sameeyeen 6 qodob 6 iyo 7 qodob oo xeerka ka mid ah, waxayna ku soo kordhiyeen qodob iyo faqrado cusub. Sidaa darteed waxaan si xushmad iyo qadarin leh golaha ugu soo gudbinaynaa wax ka beddelka guddigu ku sameeyeen xeerkan oo aad ka dheehan kartaan sharxda guddigu golaha u soo gudbiyeen si goluhu uga doodo. Intaa kadib, xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland waxay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen xeerka dalxiiska Puntland, waxaana ogol ugu codeeyey 37 xildhibaan. Cid diiday iyo cid ka aamustayna ma jirin, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Codayntii xeerka dalxiiska Puntland waxay u dhacday sida tan. Koobku waa 77, ogol waa 77, diidmo waa eber, aamus waa eber, koobku 77 baa waa dhammaan. Sidaa daraaddeed xeerka dalxiiska Puntland wakabadalkii guddiga oo lagu daray wakabadalkii gudaha golaha iyo siqalayntii, sidaas ayuu ansax ku yahay. Xeerkaas marka madaxweynu soo saxeexo faafin rasmi ahna uu ku soo baxo uu ku dhaqan geli doonaa insha allah ilaahay kariim idinkuna ogaasantiin. Xeerka dalxiiska Puntland ayaa dhiirro gelinaya maalgashiga dalxiiska Puntland iyo ilaalinta horumarinta goobaha dalxiiska. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faande, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.